sareeda maxamed cabdalla ayaa mar kale ku soo baxday kursiga hoob 154 oo gudiga fid hore u sheegeen in doorashadiisa dib loogu noqonayo ergooyinka lagu matalo kursigan ayaa gacantaag ugu codeeyay kadib markii musharaxadii kale ay sheegtay inay u tanaasushay bullaaw saadan oo xiskay tamam ay madaga ilanka jarna ku tanaasulay gudoomiye ku xigeenka gudiga hirgelinta doorashooyinka koonfur galbeed Nuruddin Ibrahim Aadan ayaa ku dhawaaqay natiijada anigu waa gudoomiye ku xigeenka gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed koonfur galbeed waxaan halkan ka xaqiijinayaa labada murashax ay ku tartamaysay kursiga maadaama mid ka mid ah ay u tanaasushay murashaxii kale waxaan kursigan la geliyay cod gacantaag ah sidaas awgeed waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada rasmiga ah waana sida tan soo socota sareeda maxamed cabdalla ayaa noqotay xildhibaanka rasmiga ah ee kursiga 154 xildhibaan golaha shacabka iyadoo heshay dhammaan codadka ergadii soo xaadirta goobta si gacantaag ah saacan laga bilaabo maanta laga bilaabo kursigan waxay ku matali doontaa cidda iyo baasha iska leh 4 sano iyo ama 5 sano ay soo socoto insha allah sareeda maxamed cabdallah ayaa u mahadcelisay ergada iyadoo sheegtay soomaaliya ka soo koobin kursigan loogu adeegi doono koonfur galbeed ilaahay anigana xilka la ii doortay iguma ceebeeyo insha allah waa kursigii loogu soo shaqeynayo dhammaan soomaaliya gaar ahaan koonfur galbeed insha allah bidnillaahi kariim gudiga fid ayaa bishii December sanadkii tagay 2021 waxba kama jiraan ku tilmaamay natiijada kursiga xildhibaan ay ku soo baxday sareedo maadaama tartamaya kursigaas aanu bixin shuruudaha doorashada faadumo cabduqaadir raadi ITV ga dalsan muqdisho